wasiiro iyo xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ayaa kormeer ku tagay dhismaha cusub ee garoonka diyaaradaha magaalada Garoobe oo heer gabagabaa maraya. Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa warkan soo diray. Kormeerida iyo u kurgelida halka uu marayo garoonka cusub ee yeelanaysa magaalada madaxda Puntland ee Garoobe waxaa qayb ka ah wasiirka haweenka dowladda hawada iyo garoomada Puntland. Wasiir dowladaha wasaaradaasi madaxweynihii hore ee Puntland haddana ah senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliyeed isimo iyo ganacsada ku hawlan dhameystirka garoonkaani wasiir ku xigeenka dowladda hawada iyo garoomada Puntland Sucaad Saalax Nuur iyo wasiir dowladaha dowladda hawada iyo garoomada Puntland waxay isla raaceen in uu gabagabo marayo garoonka diyaaradaha ee Garoowe maanta la tijaabinayo runway ugu dambeeyay waxay maraysaa maanta meel wanaagsan bay maraysaa muddo laba sano ku dhawaad ka bacdi gabagabadii oo aan doonayno bishan October aynu ku guda jiro soddonkeeda inuu soo gabagaboobo insha Allah bisha November-na daafurkii airport-ka shaqadiisii insha Allah in la gudagalayo inaynu maaragtay ku shaqeysano waxaad arkaysaan waa inuu inagoo dhan markaanti ka wada nahay tijaabadii la sameeyay in lagu guuleysto lagu najaxay waxa la cabiray temperature-ka iyo kulaylka hadhow uu u baahan doono iyo ku hadda u baahan yahay waa la garaacay in sidoo isu qabsanaya la eegay waxa lagu najaxay oo lagu guuleystay tijaabadii la sameeyay Ilaahay ayaan uga mahadcelinaynaa xildhibaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Farole madaxweynaha hore ee Puntland waxa uu bulshada reer Puntland ku bogaadiyay inay ka qayb qaataan bilicda iyo dhameystirka garoonka diyaaradaha ee Garoowe qaraanka meesha loo ururinayo waxa uu ku magac dheer yahay oo ku saleysan yahay in aeroboorka uu nal yeesho nalka uu yeesho waxa ugu muhiimsan intaan laamiga la saarin meesha dhismuhu ku beegan la jeexo hal mitir shirkadu intayan tagin Cabdifataax Maxamed Cabdi Kismaayo oo ka mid ah guddi gaar ah oo loo xilsaaray dhameystirka garoonku waxa uu mahadceliyay ganacsatada iyo shirkadaha ka qayb qaatay sidii loo gabagabeyn lahaa garoonka bulshada waxa rabnaa inaan ilaado taageeradii inuu yeesan ka bixin midii dawladda waa muuqataa midii maar shacab ahaana waxa rabnaa inay booskeedi gaadho waana runtii waxaan ugu mahadcelinayaa dadkii hore wax u baxshay oo ugu horeeyaan shirkadaha waaweyn iyo ashqaas iskood noogu timid oo yirini oo anay contribution-ka hata iyagoo noo qornay yiri waa kan aniga intaan maaragtay aan ugu deeqayaa airport-ka gabagabadiina Islaan Ciise Islaan Maxamed Islaan Muuse waxa uu fariin ahaan ugu diray bulshada reer Puntland inay mar walba taageerado la garab joogaan sidii loo dhameystiri lahaa garoonka Garoowe maanta calooshi director dhimanayd weeye oo ay hoggaaminayso reer Puntland oo dawladdu hoggaaminayso jiritaankiisa iyo dhameystirkiisa baa idin dhiman Yuusuf Maxamed Maxamuud warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Garoowe